بسم الله الرحمن الرحيم kulanti wanaagsan meel kastood naga daawanaysaan ku soo dhawaada barnaamijkeennii horumarinta nafta. Barnaamijkeenan ujeedada aan ka leenahay ayaa waxay tahay horumarinta iyo kor u qaadista fikirka wacyiga bulshada. Barnaamijkan oo aad ka daawan doontaan shabakada haqabeel.com. waxaan idinla socodsiin doonaa anigoo ah Fuad Cabdirashiid Aadan. maareynta waqtigu waa hanaan aasaas ah oo u baahan la qabsasho tababar xirfad iyo waliba qaab shaqo oo isku xidhan oo kugu caawinaya inaad qiimo badan siiso kor u qaadista tayada waqtiga. haddaba sababta aynu uga faa'iideysanayno waqtigeena ayaa waxay tahay inuu yahay waqtigu wax kooban oo runtii u baahan in laga faa'iideysto ama qorshe uu qofku samaysto. haddaba waxaan ka hadli doonaa waxyaabaha waqtiga lumiya iyo waliba sidii aynu waqtigeena u maareyn lahayn. waxyaabaha waqtiga lumiya waxaa ka mid ah dib u dhigista hawlaha, in qofku shaqo uu maanta qaban karayo uu dib u dhigo. sidoo kale waxyaabaha waqtiga lumiya waxaa ka mid ah isticmaalka telefoonka oo bulshadeena aad ugu badan. isticmaalka telefoonka oo dadku ay inta badan aanay u adeegsanin waxyaabaha muhiimka ah oo dhibaato badan ku haya bulshadeena waqti badanna ka qaada. waxyaabaha kale ee waqtiga lumiya waxaa ka mid ah isticmaalka social media oo bulshadeena aad ugu badan sida Facebook, Twitter, Snapchat iyo waxyaabaha la midka ah. sidoo kale waxyaabaha waqtiga lumiya ayaa waxaa ka mid ah daawashada musalsalada oo runtii inta badan bulshadeena aad ugu badan gaar ahaan dhinaca dumarka. waxyaabaha kale ee waqtiga ay ku lumiyaan bulshadeena waxaa ka mid ah alwada sida cunista qaadka, hamil la'aanta dhalinyarada iyo wixii la mid ah. haddaba waxay isweydiin leh sidee been waqtigeena uga faa'iideysan karnaa ama waqtigeena u maareyn karnaa. si aynu waqtigeena u maareyno waxaynu u baahannahay number 1 inaynu samayno ama joojino dib u dhigista hawlaha oo ingiriiska ayaa waxa uu ku mahmaahaa waxaad maanta qaban karto beritoole ha u dhigan. marka waa qodob aad muhiim u ah inaad joojiso dib u dhigista hawlaha si aanay maalinba maalin kuugu sii dhiibin oo aan waqti badani kaaga lumin. qodobka labaad ayaa wuxuu yahay inaad jadwal samaysato iyo qorshe aad lahaato. research la sameeyey oo ay sameeyeen qolo ka socota jaamacadda Harvard University ayaa waxay ku ogaadeen in dadyooga dunida ku nool boqolkiiba 97 aanay wax qorshe ah samaysanin, halka boqolkiiba 3 ay samaystaan qorshe ay ku hagaan ama ku maareeyaan waqtigooga. boqolkiiba 3 ayaa la ogaaday inay yihiin dadka hogaamiya, magac ka taga, isla markaasina ka guuleysta waqtiga. marka waxaa loo baahan yahay inuu qofku samaysto qorshe. qorshuhuna waa wax runtii aad iyo aad muhiim u ah oo bulshadeenu inta badan ay iloobaan. marka waxaa loo baahan yahay inaad qorshe lahaato ama qorshe samaysato. qodobka saddexaad ayaa wuxuu yahay in qofku yeesho yool, hadaf iyo hiigsi. oo haddii aanu qofku hadaf iyo hiigsi lahayn wax qorshe ah oo uu samaysan karaa ma jiro. wax kale oo iyaduna muhiim ah in qofku barto ama uu qorsheysto kala horreysiinta hawlaha. oo waxaa jira qaacido la isticmaalo oo la yidhaahdo time management matrix oo u kala saara arrimaha 4 qaybood ama hawlaha ahaato ama arrin kale ha ahaato. waxay yidhaahdaan 4 qaybood ayay hawl kasta oo kugu timaadaa soo hoosgelaysa. 4taasi qaybood ayaa waxaa ka mid ah arrin ama hawl degdeg ah oo muhiim ah, ama qodobka kale oo ah arrin muhiim ah balse aan degdeg ahayn, iyo arrin degdeg ah balse aan muhiim ahayn, iyo afraad oo ah arrin aan muhiim ahayn degdegna ahayn. marka inaad ogaato time management matrix qaacidada la yiraahdo waxay ka caawinaysaa sidii aad u kala horreysiin lahayd hawlaha sida ay u kala muhiimsan yihiin. qodobka kale waa muhiim ah iyadna inaad samaysato inaad isxisaabiso naftaada oo aad dib u eegto jadwalkii aad samaysatay. maanta maxaa kuu qabsoomay, beritoole maxaa kuu qorsheysan, toddobaadkan maxaa kuu qabsoomi doona, sanadkan soo socda maxaa qorshahaagu yahay in aad qabato. markaad qodobadaasi oo dhan ku soo dhaqanto waxaa lagaaga baahan yahay inaad ilaahay tala saarato oo iyaduna mid muhiim ah. ugu dambeyntiina qorshahaagu waa inaad ku darsataa waqti aad firaaqo leedahay oo naftaada madadaalin karto si aad uga nasato wixii hawlo ah ee aad qabatay. waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad ka faa'iideysateen sidii aan waqtigeena u maareyn lahayn. barnaamijkeennii
horumarinta naftana waxaan jecelahay inaan intaasi kusoo gabagabeeyo intaan barnaamij lamida ku kulmayno waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu